بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صحابتي دقالي اه يكو خري يوتيوب شانل كيغا يو فيسبوك بيج كيغا يا قفل بفيدو غان غارو دمانتين كل جنيد الكين ولا ليه الصوماليات انا اد كوجخ لهاي وحن دغ سو دوينا يوتيوب شانل كيغا يا فيسبوك بيج كيغا ودا اسم راغي انيغا سوشيال ميديا ميل كسو ادربتينا دغ سو بارتو حد دغ سو بارايسا اي اسم راغي اي اسم راغي حتى دغو ويسو واخ كلو او هليسا ايام بجيرن با asaxaab qaaliga ay ku cusub youtube channelkeena muqaaladeena facebook pageena wax dhan ku cusub waxaan idin ka codsanayaa qodobo door ah waxa kamida ugu horeeya inaad subscribe gareeyaan youtube channelkeena subscribe gareeyaan bell ka furtaan facebook pageena soo follow gareeyaan like gareeyaan videos ka sii share gareeyaan like gareeyaan comment iyo raftan dad iyo sax tala ama tusaalaha xitaa su'aalaha qabtaan insha allah hadii ilaahay idmo bi idnillaahi alkariim waxaan isku day doonaa inaan ka jawaabo su'aalihiina intii karankiga een asxaabtiida qaaliga haw insha allah hadii ilaahay macaa waxaan idin wadaa video runtii aad aadi aad iga sugeysin video habeenadii la soo dhaafay saddex habeen oo la soo dhaafay asxaabta qaar aad iyo aad ay isweydiinayaan ilaahayeen videogaas maxaa ku dhacayna soo dhigtaayeen sugeynay ee channelkaaga isaan u jirna waa ku daalna markii aan ku daashan waa fiicneedo video wiiski kale idin ka qarsoonaa aad ma arkaysan moqta laakiin saas videogaan ugu madib dhigin ogaadiya een laakiin waxa iska jira xogo culays iyo mashquul mashquul iyo waxba iska jira laakiin een caawa ayay sugnaatay inaan soo dhigo alxamdulillaah shukr bil caalamiin ilaahay fursad noo siiyay een waxa la gaaray xilligi la istastigreynayay ama la ogaanayay natiijada DV lottery ama green card lottery caawa bisha waxa waaye waa shan aniga xaggeyga adiga waxaa laga yaabaa inay xaggaada lix ka tahay marka waxaa laga yaabaa qeyb qaar oo lixdu tahay inay hadda isjagreynayeen lixda laga hadlayo waxa waa dhanka mareynka markay lix ka tahay marka hal maalin ayaan kaa dambeynaa marka halkaas maalin waa inaa iska sugtaa marka adiga lix ku tahay aniga waxaynoo tahay shan marka taariikhda iyo waqtigu way kala horeeyaan iska sug dadka qaar waxaan umaleynaya inay xitaa markay arkaan in wixii aysan furnayn inay macnaha maxaa laysa dahaan ruuxaanayto waxba kama jirin runtii aniga markaan apply gareey jiray sidoo kale ayaan ahaa een asxaabtiida qaaliga intaan horta idiin waday shaashada computerka oo aanan idin tusin sida la isku jeegareeyo qofkii wax ka lumeen siduu ku raadsado waxa soo dhan intaan idin tusin information dheeraadan aan idin siin horta waxaan rabaa inaan wax yar aan ka hormariyo oo information ah asxaabta qaar ayaa waxaa laga yaabaa in macnaha maxaa lahaa iska dhaadhacsiiyaan barnaamijka een waana runtii wax aad iyo aad iyo aad iyo aad saameyn maskaxdaada ku yaala kara dadka qaar waxay umalayaan marka laga hadlayo saameyn maskaxeed inay wax weyn unbay calashaan fishaan in qof ka dhinto in macnaha maxaa lahaa balaayo kale ku dhacdo maya waxyaabaha qaar oo filashada oo aad filanayso aad sideed waxaa waad helaysaa wax kaweyn haddii aad calashaan waxa waa helaysaa adigoo isla aad weyso xoogoo maskaxdaada inay wax gaaraan ayaa laga yaabaa marka ha iska dhaadhicinin barnaamijkan hadda ma isjeegareyn soomaa laakiin haddaad lacag la isjeegarayso oo aad ogaato ama intaadanba isjeegareenba haska sidaa dhicin oo haska dhigin calashaan qof wax ku guuleystay ama wax helay ama xiri doona ahaan ha u ana maxaa la meesha u jeegareen waayo maskixiyan ayuu dhibaato kugu yeelan karaa caafimaad ahaan ayuu oo dhib ku noqon karaa runtiina bahalkaanayto wuxuu rabaa ku celcelin dadku waa ku celceliyaan dadka qaaraa lix sano toddoba sano sagaal sano soo abla gareynaya ayaa jira oo sanad walba abla gareynaya inaad abla gareysaahi lacag maaha inaad abla gareysaahi wax kale oo hadda kaa xiga male marka haddii aad haddana aad ku guuleysan sanadkan sanad dambe iska abla gareyso waa bakhtiyaa nasiib waxaani waa macnaha maxaa lahaayey qoratuur waa wax macnaha maxaa lahaayey gacanto meel isigilo la iska soo qabsaday marka maahan wax lagugu xulanayo waxbarasho wax lagugu soo xulanayo wax kale wax lagugu soo xulanayo qurux intaba maaha laakiin waxba dad badan soo abla gareystay systemku gacangelis ahaan ama random ahaan ayuu usoo qaadanaya dadka ee lasoo qaadanayo marka adugu haiska dhaadhacsiin iskaada waxa yeelin waxba macnaha maxaa lahaayey ha isku wareerinin iska jeegareysa un adiga oo degan oo macnaha maxaa lahaa koobkaa shaaxa ku ogyaalo oo istijinaa anigu runtii horta waa idin kaga sheekayn doonaa mar ayaan video waxaan idiin soo dhigi doonaa insha allah hadii ilaahidmo broceska aan soo maray oo dhan iyo sida aan ku abla gareey jiray iyo inta mar oon abla gareeyey inta aanan ku guuleysan waxaan waan ila wadaagi doonaa insha allah hadii ilaahidmo laakiin runtii anigu markii la rabay xilligaanu kale inaan istastigareeyo waxaanba waaba hilmaamo markaasaan waxaan ogaaday ugu yaraan shan iyo toban maalin ama waxay ahaydaan malaynaa bishii kala gudaheed meelaas markii la gaaray ayaanba waxaan ogaadaba inaan guuleystay maalinaan iska jeegaray anigoo macnaha maxaa lahaa qof kala hadlaya ayaan waxaan kala hadlay DV lottery-gan kala hadlay waxaan soo xasuustay inaan apply gareeyey oo aanan macnaha maxaa lahaa isjeegaray oo aan website-ki aad markaasaan iska fiiriyo waaba asagiyo soo baxayba marka wax la yaab la igu noqoto marka waxaan haddii kuu qoriya waad helaysa haddii isku qornayna ma helaysi okay saxaabtiida qaaliga ahow markaan insha allah hadiilaad waxaan aadi doonaa websiteka ayaan tigi doonaa insha allah hadiilaad waxaan idin tusi doonaa sida la isku jaagareeyo websiteki oo magaciisii la bedelay wax dhan waa in la wadaagi doonaa insha allah hadiilaahidmo ila socdo okay okay saxaabtiida qaaliga meeshaan waxaan ku qoraynaa hadii ilaahidmo DV kana waxaa soo maa wuxuu ahaa markii hore DV lottery registered gafay ahaa asagii dad kuruf sixtaa wuu ku hagaya weli asaga ayaa kusii caawinaya marka saadigan walla malax marka DV lottery registered gaf meesha ku qoran tahay aad ku dhufanaysaa ku dhufo okay meeshaan waxaa ku qoran marka websiteka waa la bedelay waa aniga kule websiteka barnaamijka magaciisa way bedeleen oo websiteka xitaa waa la bedelay waxaa loo baxshay DV program registered gaf oo muxuu ahaa
دي في اللوري أيوه هسمع مرك هذا اللوري ولا قبل اللوري وحوا بس كبرت يا نصيب ووح علشان أظن عن وح قيمة علشان مرك هري عن غوفيرني مرك مركي أرجع معنى هانس أنك حلوة اللوري مرك اللي رادو ووح بخت يا نصيبة أو معناه محلها هي عن قفكو حبلو سي إيجي مرك برنامجك وحدة هن ما قد عيسى أرجع اللوري ما أنك بدلنا مرك دي في برنامج أيوه بحيان دي في برنامج حلوة جسوا جابي diversity visa program واي الفيزا لحقلك واي هذا مرك أصحابي دخلوا مرك حاجة شوكتو أدو سيد كسوك شو حال مراني كوي عليو وايو سان كوي ميت ايان انتصايا حساسيات كسو قريسا دي في لوري لوري قاسد والي قبت الايان لكن هتنو قاضا يعني مالي رنغوري وعشان وسيد مرو بوقينا يا مركو حد قريسا دي في لوري دوت ستيت دوت جاف وادر اكتصوما ميشاس عني نسو دوويو دي في لوري دوت ستيت دوت جاف صوما een kadib waad ku dhufanaysaa marka ku dhufsato waxaan ayuu ku soo saaraya midda ugu horeysa aad ku dhufsanaysaa oo ah electronic diversity visa lottery soma waad ku dhufsanaysaa dhanka siiso marka aad ku dhufsato website-kan ayuu website-ka ayuu toos ku geynaya kadib waan iska fogeynayaa horta okay marka meeshaan waxaan ugu qoran hadda electronic diversity visa lottery thank you la bla bla waxaan ku soo qoray kadib inta wuxuu kugu yiri click the link below to check DV21 2021 diversity visa برامجك 2021 كان انصوب لا جريني او 2019 كان انصوب لا جريت سو حريتي سي اد جريس اي كليه هلك سي تقول فاني سامركا ماركا تشيك تراد و هو كليه هاي يو اس ديبارتمنت اوف الكترونيك ان انتل سبتمبر ابليكانس افيلبل انتل سبتمبر سبتمبر 2020 و هي كدنبا اسم جريك تشيدو علشان سبتمبر 2020 و هي كدنبا اسم جريك او علشان وين الحره جريت اوكي مارك ماشي اساسا يكون شيغايا الا 2020 قاعد علشان واحد هي ستاين تشيكريسا يقوليه مركا كونتينر اللي هذا كونتينر مركا تيرادو واتقنا ان كونفيرميشن نمبر كاي كونفيرميشن نمبر كاي انت كلني سبسالو كلا ده كان اسك جلي ان وا ان فايل ديو لي كان وا 20 وا دو ماغايا سي قورن اوكي كان ان وحوا كان لاست نيم اوف فاميلي نيم ماغاغا مركا اد قورتو او تيرادو مركا تيرادو ان محمد احمد محمود مكاترادو محمود يا مشت قلت هو مقعد ودم يا سما تاريخ هذه الشهر يعني انت قلت صار كان 1971 يا قلت لي انت ما حتسيك شني صح حرفه مش كيال هذا مش حكي على كلام جي ان اي واي ام 4 يا قلت شني صح كنت انه حليت سميت سميت مكاترادو مركا ومركا صوتنا مركو قراعي ضدك خير او اي معلم حلايس محاسب به الدوره حبايس وريرين وحانت وحي لاي كو قرن ماكو صباح اوكي كرم حنا يري وحنا لاي هاي انفاليد كونفيرميشن نمبر كونفيرميشن نمبر كاو صح معها وح قرد ايات سوكي شتوا مركا وين دقيسا هداد هلمانتيو كالي هداد وح قرد جلسيو كالي مركا دابلاي جرين يسي كونفيرميشن نمبر بيتش ايوك سي او انفرميشن كاو قرن ايات مركا كونفيرميشن نمبر كمشتي وقرنا ضدك خارة وحلقية على مركا اني هلماما هداد هلمانتو وهذا هلمانتي اوبشن كلايات جلا ماشي قرنت اسمي جديد forget confirmation number اسمي جديد ماشي تقول سنه صاروا كلا باس ويرك فيسبوك على مركز المانتو ان سو كما دي جيرين فوكيت سو ما دي جيرين او سيدي سو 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 ميل جيرين ام جيميل كان مركز المانتو سيدي وكلا يد سو هليسا ان confirmation number كانو غدفو ان forget confirmation كان كدوسو يا وان هيل مامي علشان ان وان هيل مامي كدوسو مركز وان هيل مامي كرادو 2021 ميا وكلي هي مي وواحد ان جيرين 2020 امبوها وايو 2021 ولي لما غارين حال مالين ايا قديمه marka laasna nimka ayaad gelisa marka aad xayo kale abdullahi salaad maxamed marka ahay maxamed ayaan geliyay first nimkiga abdullahi waaye salaad kale middle nimkiga salaad waaye kadib meesha waxaan gelinayaa dhalashadeed wadi fan sumax dhalashadeed ayaan gelinayaa salaad kale kaba soo qaad or 8 waxa waaye toddobadii bishii toddobaad 16-kii 1987 okay saas ayaan geliyay gmailkii markaan apply gareysanayay aan ku apply gareystay dhakusii kadibna isla xarfiyo kale tusaale xarfiyo horey aad hoos ku qoreysa ayaad kusoo qoreysaa kuwa kale oo lamida marka waxaa for ee u ayaa ku qoreysa marka saas ayaad qoreysaa kadibna waxaad submit submit ka tiraado wuxuu kuleeyahay waxba kuma soo saarin ama macnaha maxaa leh meesha waxba kuma yaalaan sababtu haddii ileeyahay waxba meesha kuma yaalaan ama uusan waxba tusin waxa waaye anigu qof hore apply gareystay oo last name-kiisa iyo first name-kiisa iyo dhalashadiisa iyo information-kiisa qof meesha geliyay mi marka anigu waxba ima tusaayo ma fahanti marka adu laakiin process-ka sayad maraysa asxaabtiida qaaliga marka waxaa xusid mudan haddii aad rabto inaad macnaha maxaa leh in apply gareysato waxaan aad u digan apply garey haddii uu ku soo bax marka oo aad hesho inaad talaabo degdeg qaada qasmaa waxba hees wareerinina qof walaal iyo qofkii aan macnaha maxaa la u soo baxo aan uu noo soo baxay igu soo qoray insha Allah wadiilaa inmo in comment section ka in video gan kusoo noqo waxaad kusoo qortaa oo ii soo baxay kusoo qor insha Allah wadiilaa inmo meesha fiican ka labaya ilaa dhamaadka ilaa hadii la ku qadaro Mareykanka timaado in ana process ka caawinaa form ka caawinaa waxba ka caawinaa marka don't worry qof macnaha maxaa la qabiir oo process ka dhan soo maray oo macnaha maxaa la soo gubtay ee haysta
waliba aniga qof caawin ah ma jirin wax la yiraahdo DS26 Soomaalida markaad weydiiso DS26 ma taqaana qof dadku xareeya ruuxad weli ma qalinayga tag error ma taqaana phone-kan kala seeyala warnii ma garanay inuu waligay ma wax xareysan baa DF lorry marka aad ayay runtii u adkeed okay marka bal aanu hadda website-ka idin tuso markii aadan markuu ku soo bixin oo macnaheedu maxaa la lahayay markuu ku soo bixin oo macnaheedu maxaa la lahayay ku soo bixin warbixinta aad helis meesha aan ka fiirinayna tusaale kale aan iska baaro okay inta waaye aan tusaale kale iska yiraahdo when you are not selected for TV lorry sama aan hadda saas ku qorba tusaale kale when you are not selected for TV lorry laan meesha aan ku qoro kale waa kan soo ma jeedin warbixinta ay ku siinayaan marka uusan lagu soo dooran oo macnaheedu maxay aan lagu dooran time si marka qaarna wuxuu soo qoraa taas fiiriya season out iyo waxa uu ku soo qoro don't worry baan ku soo dhaweeyso sick aan rabaa inaan intso session out time out marka ku soo qoro kale waxa waa busy dad badan apply kareysanaya marka haddii wax isku soo qoro adiga waxba ka walwalin ku sii cel cashay insha Allah hadii laadmo okay meesha wax ku soo qoray sal oo wuxuu geeyay page wuxuu geeyay YouTube channel ugu wada okay tusaale kale enter received kan waa marka oo la apply gareysanay okay marka markii oo lagu qaato ama macnaheedu maxaa lahayay lagu aqbalo warbixin noocaana oo hadda laga tiray oo kale saas aan ku soo saaraya awe sorry guys waxaan horay u soo diyaariyay ma waxa dhaynaan online live inaan ka soo yaarabay warbixintaan kale ayuu ku sinayaa hadda tusaale kale waxaad sameysaa sawir ahaan loogu sii gareeyaa wixii processkan inuu soo muuqdo don't worry waa isla jabeyna insha Allah hadii la idmo DV iska dhaba DV3 iska dhaaf kadibna waxaad tiraahdaa noogu seef karay kadibna uu soo noo soo baxaya okay wixii intaas idin tusaa rabaa mugti aada ugu wareerinina insha Allah hadii ilaahidmo okay marka markuu kuusoo bax marka saana arkay warbixin bahashaano kale ayuu kuusoo saaraya insha Allah hadii ilaahid tan kale kuusoo saari doonaa kadibna wuxuu ku dhihi doonaa noo soo weynay umalay maayna dal arkaysan idan blar way wara warbixintaano marka saano kale ayuu ku soo saaray haddii loogadaas aragto warbixintaan aragto dear blah dear hebel hadduu waxa blah looga dhigay qof information kiisa waaye dear hebel according to the information you entered leaf lorry ga ku soo baxay waxa noocaas ayuu ku leeyahay saad process ku sii wadato meesha website ka link ka ayuu ku siinayaa si aad process ku sii wadato link kan si raac ayuu ku leeyahay marka isla markiina talaabo qaado qasab maaha isdeji waxaad u baahan tahay inaad isdejido oo aad process yada iyo macnaha maxaa la aad fahanto meesha kale aad wax ka bilaabi ان شاء الله هدي لين اوكي انت صار وكله انا كان مره وان اوف ماي فيديوز جايز سوري اوكي سيلكتد اوكي ما كان يا كان وحي هي نظيف هذا صح شفتينا ماشي اوكي يقرا لي هذا صحابي اوكي ماشي محق ورا يو هاف بين راندوملي سيلكتد فور فادر اند بروسيسنج ان ذا دايفرسيتي immigrant visa program for the fiscal year of 2016 blah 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 2016 adigu kuma dhigi doonaa waxa ku dhigi doonaa 2021 marka haddii warbixintan hesho oo waraaqdan aragto macnuhu waxa waaye waa lagu doortay ay ka dhiganta okay haddii waraaqdan aad hesho waa lagu doortay ay ka dhiganta haddii aad aragto isla meeshaana kala tusaale loogada haddii aan ku sheegay haddii aad aragto loogada san kulaaba ka samaynaya loogada iyo waxa aan ku soo baxaya waraaqdu waa hawaye waa macruuf waa arkaysa ingiriisada waxa aan ka afri taqaanana insha Allah hadii laadmo and what's from the trip okay you went welcome come on beach kasa ku soo baxa waxa lagu leeyahay tan waa marka guuleysato fiiriya tan waa marka guul dareysato easy tan waa marka guuleysato yaani le hada ka sanad aan soo kala daan akhriyo haa isku dhex yaa isoo okay image de aan aragne oh yeah waa kana marka marka waxa ku qoran based on the information provided the entry has not been selected for further processing hadii lagu doortay maxaan aanay halkaan aad helaysaa waxa lagu doortay further processing loogadaas ayay ku kala duwan mid kale marka asxaabtiida qaaliga ah sida insha Allah hadii laadmo aan ku wada socono aanna macnaheedu maxaa la iska warheyn hadii laadmo qof alaaliyo qofkii la soo doortana aniga ayaa ka dhisi doonaa insha Allah hadii laadmo oo processka iyo waxaan la mari doona marka don't worry insha Allah hadii laadmo waxa haysataa
caawimaadku ugu filan aniga ayaan ku caawin doonaa biidni illaahi alkariim. Marka asxaabtii dakhaligaa dhammaantii khayr badan ayaan iwada rajaynayaa, waxaan rajaynayaa inaad wada guulaysataan sidaad u dhantihiinba insha allahu hadii ilaahidmo. Haddii aanan guulaysan oo waxaan ilaahay noo qorin oo waxaan kuu qorneyn kulleyba macalfanays insha allahu hadii ilaahidmo. Marka aan iska warayno warbixintii ila soo socodsiiya, qof alaale qofkii guuleysta, qofkii wax ka qaldan yihiin, qofkii wax fahmi waaya, intaba ila soo hadla videogana sii share garee. Dad badan oo soomaaliyeeda jira mugta oo ablay garaystay oo aan aqoonin siday natiijadu ogaa lahayeen. Marka xaasnimada iska dhaafe oo sii share garee. Khayr badan ayaan kaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.